الرحمن الرحيم كلنتي وعن ونكسن ضابط يال وحد كسر واتان ورك هبين التلفزيون كشبه اللي قد بضعني ذين هينها بني مداني وحد كمي ده ميدوغا مرشحين تاو تلمامين اي تاقيريان دادالده او ودر يزلو زار روبلي الله الرحمة ده يبوان صوران او كمي ده هاد دلياشي عانكا ها دلكا او قير يو ده كوفيد ساقالي طبان وفدي هو قامين اي وزير كاريمه قده يكون فرق البيدو قاري دقم ده ولوين اي حروتو قبل كشبه اللي ده وسي رمضة مدوبه ولا عكب وجسي حالة دبني آدني ما يسمع لي حلي قاني كتيرتا كل الله يسوقه ركين يوه رتوق ياشي دق على بلد يد بلد وينه وما أنت كنا عيم قال هذا سي أنت أستين وحي هاي نقطة بدو بدور كورونا وركين هبين وهبين أربعة تاريخ دنيا كوب بيجن تهاي لحية لواتنكا بيش السنة دي مي سنة دا لبدو كون كوبي لواتنكا إيه مكنا دا بدير وديار جروبة خد بدي أدم قشينو فاقسم Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo master card-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier aynu ku bilowna daawadayaal midowga murashaxiinta ayaa tilmaamin ay taageerayaan dadaalada uu wado Ra'iisul Wasaare Roble afayeenka midowga murashaxiinta Daahir Maxamuud Geele oo wareysi gaar ah siiyay Shabeelle TV ayaa amaanay dadaalada uu wado Ra'iisul Wasaare Roble shirka wadatashiga doorashooyinka ayaa gabagabo maraya iyadoo la amaanayo tanaasulkii laga muujiyay Xasan Kaafi Haaji Maxamed ayaa warkani inuu faahfaahinaya مشرح مدحوين داهر محمود جيل يا شاقي إن رئيس الوزراء الرابع كجع عن سينا يان سيدي دلك الدورة شلو جوجهين لها أفاين كم يدوق مشرحين تصومالي داهر محمود جيل أو رئيس جار أهسي شبل يا شاقي إن قلها مدوق مشرحين تا أي كجع عن تهاي إن رئيس الوزراء الرابع لجوتا جرو أرمه الدورة شوين كا الحكومة دي سأجر وذين كتهاي حلقان جيل ayaa xusay in ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble uu mudan yahay in lagu taageero hawsha uu wado ee ku aadan dhaqaajinta iyo jahaynta doorashada dalka waxa uu tilmaamay musharax daahir in iminka ay muuqato ifafaala wanaagsan oo muujinaya in dalka doorasho ay ka dhici karto taasii oo noqonaysa mid lagu wada qanacsan yahay xilligan waa saddex xaqiiqan ku sheegro anaga go'aankeena dhameystiran horan u sheegnay waxa uu ahaa رئيس الوزراء مر هدي ومدح بناية هاي بحكم كده هذا إنه دور شذي قبط أيضا كنت عاجر سنين كل شذي كنت عاجر سنتها تناشان كنت عاجر سنين أنا كتير أسوي جديا أي ونعكس سنتها أنا قصير لما يصيرن أيام أقول تعاجر هاي هوش عسى إنه مال مريض سد هي طبعا وحنا هاي مرشح وقولوها أنكم بدأ يصيرن هاي إسكا مرة على عنو إن رابلا لو كنت عاجر دور شوين وقضب قضب كلا بعد واحد أوي هاي النجا markaan ka hadlayno macnaheedu ma aha in roblo waa taageersanahay waxyaabahan la qaldanaa aanan sheegayn haba yaraato oo arkaas aan ka taabay arrinka ugu dambeeya waxa uu yahay gacan baan ku siinayna waa ku sii soconayna taageerada shirkadda aan siinay wali waa sii siinayna intii asaguna uu ku taagan yahay intii la isku ogaa oo doorashooyinka inuu daadiyo ah hadalka musharax daahir maxamuud geela ayaa imaanaya xilli 4 maalin ee la soo dhaafay oo si wanaagsan magaalada muqdisho uga socday shirka wadatashiga qaran ee u dhaxeeya madaxda dawladda dhexe dawladda goboleedyada iyo gobolka banaadir oo la filayo in la soo gabagabeeyo maalinimada khamiista ah ee soo aadan xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho allahur rahmaday abwaan sooraan ayaa kamid ah jilayaashii caanka ka ahaa dalka sawirkaana u geeriyooday xanuunka COVID-19 Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ka mid ah dadka ka tacsiiday geerida ku timid Abwaan Sooraan oo aan ku ah jilista riwaayadaha xanuunka COVID-19 ayuu u geeriyooday Abwaanka sida warbixintani inuu ugu eegay Yaxye Maxamuud Maxamed
inaan dadahay dad baa tahay inaad dad maanigu miyaad ugu dadahayn ad maxaa saltahay maxaa saltaadu dee dad baan islaahay basataa ah marka maxaa kaasiya ii aqoonsada idinku dad inaan ahay sanado badan ayuu baraha bulshada iyo guud ahaan geyga soomaalida ka ahaa midka koowaad ee malaayiinta aadka u jeclaayeen allah u naxariistay ugu dambeyn magaalada burca ayuu ku geeriyooday abwaan ibraahim ismaaciil sugalle kaas oo loo yaqiinay abwaan sooraan abwaanka ayaa maalmihii u dambeeya u xanuunsanaya xanuunka covid-19 oo dhowaan uu la jiiftay cisbitaalka magaalada burco abwaan sooraan oo caan ka ahaa dhammaan geyga soomaalida riwaayadihiisana ay ahaayeen kuwa ka wada qusliya dhammaan mucaashiqiinta fanku ku haystay ayaa waxa uu ku dhashay kuna barbaaray magaalada burco ee gobolka togdheer muddo dheer ayuu ku sugnaa magaaladaas xilligii 70-meeyadiina abwaanku waxa uu soo wareegay dhanka iyo magaalada muqdisho waxa uu ahaa jilaa abwaan filin sameeye dhammaan riwaayadihii uu sameeyena midkoodna kama aysan mid noqon kuwa guuldaraystay aan daawadashada yeelan waxa weeye bal iminka waa yahay markaasaa ilaahay yaab noo keenay markaasaa isku albeerko ku degay bal waa yahay annagu yaan u tagnaa waxaa sooydinkii ilaaha war sooydinkii ismaagi jiray colka ah maxay sookisii soo raaciyay ha isu kaayo soo raacinay ila sida tan idina dad waa ku waayeysaan annana la fashilinina oo ilmaadariyaal war ilaahay ka baqa dabayaaqadii sannadii 1979-kii ayuu ka soo muuqday fankii majaajilista waxaana isbeddello kala duwan oo marba heer uu ku soo gaaraya ee keentay inuu ka soo muuqdo hoboladii caanka ka ahaa dalka sida kooxihii waaberi horseed keliya ma ahan madadaaliyo sidoo kalena abwaan mu'allif ayuu ahaa kaasoo erayo aad loo jeclaysto ay ka soo burqanayeen maskaxdiisa ilaahiyaha raxmadee waayadii dambe oo dalku u galay burbur ayuu dib ugu laabtay magaalada burco uu maanta ku geeriyooday ilaahay ha u naxariistay abwaan ibraahim ismaaciil sugulle abwaan sooraan mid ka mid ah muuqaaladiisa uu kaga hadlayo taariikhdiisa fanka ayuu ku sheegay in fankii majaajilistu uu soo bilaabay isagoo aad u yar baraha bulshada markii dambe uu la qabsaday waxay rafiiq iyo garab baraha bulshada ku wada ahaayeen abwaan jawaan oo durba midkoodba markaad maqasho kan kale magiciisa uu kugu soo dhacayo milicsiga geeridiisa ayaad noqon doontaa mid ka mid ah dhibaatooyinka lagu xasuusan doona xanuunka covid-19 oo tan iyo markii uu dalku soo gaaray ay u dhinteen kuwa bulshada u ahaa iftiin yaxye maxamuud maxamed shabelle t v muqdisho wabdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa gaaray degmada walloweyn ee xarunta gobolka shabeellada hoose walloweyn ayaa waxaa ka jiray dagaal beeleedyo walow markii dambe laga dhex dhigay dib u heshiisiin haddaba waxaa jirta tabasho toos ah oo xubnaha maanta gaaray ay arrintaasi dhexdhexaadinteeda ay u tageen cabdirashiid rashka ayaa warkani inoo soo diray iyadoo muddooyinka dambe khilaaf weyn ka dhex taagnaa maamulka degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose ayaa sababay dagaal iskugu jira dhimasho iyo dhaawac si arrintaasi loo xalliyo waxaa degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed maxamed abuukar iyo wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya garoonka beledoogle ee gobolka shabeellaha hoose wafdiga waxaa ka soo dhaweeyey qaar ka mid a saraakiisha ku sugnaa gudaha garoonka beledoogle iyagoona u kuurgali doono maalmaha soo socda siday u xallin lahaayeen arrimihii iyo shaqaaqooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya maxamed abuukar ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta ujeeddada ay u soo gaareen degmada iyo waxyaabaha uu qorshaysanna khilaafka ka dhex taagan degmada walloweyn ee gobolka shabeellaha hoose shabeellaha hoose safarkaas oon hogaamiyahay oo ka mid ahin wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya wasiir cumar oo ciidanka faraxsan maylarhaayko ukaana degmadan way barbaar kan ku horreytay ciidanku ku tacsiideen shacabkii oo dhibaatada ka diirtay dhibaatadaas ku dhiiday degmada oo weliba maamulka dhexdiisa ayna ku dhiiday taas insha allahu tacaala way rajay doona in sidan ka dhaqsiya badan dhammaada doonta siisan la socotan safarkaanana ujeedadiis iyo koyowkaana mayba ka kooban yahaha siisan la socotan muddooyinkinka dambe may dhiyay shaqaaqooyin oo ku dhii degmada oo maylerahay shaqaaqooyinkaas si arrimahaas silan xalli fadi ayaa maylerahay koyowkaana maylerha ujeedadiis intan ka weyn isaasoo kale si unaan la kulma lahayn bulshada qiwaja shalduwan wayba maylerhay rajay doona insha allahu tacaala maalmaha una rogu doona anii dhibaatooyinkii shaqaaqooyinkii ku dhii
in la raay una dhamaaydoon mayba eedanka mahadnaqaan ah gudigi ganacsatada iyo dhalinyarada iyo wax garadka degmada Walaween oo xaqiiqdi sababuleen gacan weyn ku jeesidi anii may la raay dhibaatada la rooji xaqiiqdi waan una sahriirnay una eedanka mahadnaqaan shaqadii qabadan isla saa soo kale may la raay way mahadnaqaan ciidamada guud ahaan oo roogeeyinka dawna biyo ciidanka military Soomaaliyeed oo meelo roogeeyo oo qayb ku qaadiyo oo mahadnaqaan si guud bulshada reer Walaween ay aan ka baaqanay nabadgelyo inay ku dagaalameen si aan wax ugu qabanno oo aan arintaas soo afjirno ayaa onim wafdigaana waxa hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ana waxaan wasiirka deegaanka marka waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu mahadcelinayna shaqada ay qabanayso shaqada ayda iskala ayda looga fadhiya anagana waxa u nahay kaabayaal u nahay badana deegaanka soo jeedo waxaan rabnaa dadka koonfur galbeed ee ku nool degmada Walaween waxaan ku boorneynaa nabad walaalayaalo ma joogno waqti lagu dagaalamo degmada dhaxdeeda ama qof naga dhinto marka waxaan insha Allah bariyaha aan joogno waxaan ku dadaalaynaa inaan soo celinno nabadii degmada anagoo kaashanayna bulshada reer Walaween khilaaf kan oo ka dhaxtaagan gudoomiyaha degmada Walaween iyo ku xigeenkiisa ayaa muddooyinka dambe saameen xoog leh ku yeeshay isku socodka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Walaween ee gobolka Shabeelaha Hoose kaasoo xilli dambe sababay in beel ahaan la isku adeegsado Cabdirashid Rashka Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle magaalada Baydhabo qaramada midoobay ayaa walaac ka muujisay xaaladda bini'aadnimada ee Soomaaliya xilligan ka jirta kulanka guud ee golaha amniga qaramada midoobay ayaa diirada lagu saaray xaaladda bini'aadnimada ee Soomaaliya iyadoo sidoo kale wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya laga dhageystay warbixin guud oo la xiriirta xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka Maxamed Maxamed Cabdulle ayaa warbixintani inoo faahfaahinaya ergeyga gaarka ah xogeyaha guud ee qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya Danjire Chomis Swarno oo khudbada ku saabsan xaaladda Soomaaliya u jeedinayay golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa waxa uu kulac ka muujiyay xaaladaha bini'aadnimada ee Soomaaliya wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa inta khudbadiisa uu ku gudujiray waxa uu sheegay in saameyn kala duwan ay reebeen roobab fatahaado ay ka dhasheen oo ka da'ay Soomaaliya Master Iswana ayaa khudbadiisa ku xusay in gudaha dalka 5.9 milyan oo ruux ay u baahan yihiin gargaar bini'aadnimo iyadoo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ay ka jiraan abaaro baahsan si kastaba ha ahaatee ergeyga gaarka ah xogeyaha guud ee qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya Danjire James Iswana ayaa shaaca ka qaaday in fatahaadihii dhacay ay sababeen barakacin iyo cunyari si weyn loo dareemay sidoo kale madaxa howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswana ayaa nasiib darro ku tilmaamay in kaliya la maalgeliyay 19% qorshaha ka jawaabista xaaladaha bini'aadnimada ee sanadkan taasina aysan ku filnayn baahiyaha gargaarka nafadbaadinta ee guud ahaan Soomaaliya isagoo ka codsaday wadamada xubnaha ka ah golaha amniga in ay sameeyaan dakhli ururin hor leh xaaladaha bini'aadnimada ayaa weli adag iyadoo 5.9 milyan oo Soomaali ah ama in ka badan 3 meelood meel dadka ay u baahan yihiin gargaar bini'aadnimo in ka badan 3 milyan oo ka mid ah dadkaasi ayaa u baahan gargaar nafadbaadin ah inkasta oo 108% dalka ay saameeyeen xaaladaha abaaraha roobabka mahiigaanka ah ayaa waxaa ka dhashay fatahaada ka dhacay meelaha wabiyada qaarkood waxaana ka dhashay dhibaatooyin cimilo xumo oo horseeday barakac ballaaran iyo cunayari waxaa nasiib darro ah in kaliya 19% qorshaha ka jawaabista xaaladaha bini'aadnimada ee sanadka 2022 la maalgeliyay tani kuma filna in laga jawaabo baahiyaha nafadbaadinta ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee ku baahsan dalka waxaan ka codsanayaa dowladaha xubnaha ka ah golaha inay dhaqaale cusub ku deeqaan This will not be enough to respond to the life-saving needs of Somalis across the country. I appeal to member states to make further contributions. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa qayb ka mid ah Soomaaliya laga soo wariyay xaaladda bini'aadnimada iyo sidoo kale abaaro waxaana dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ku baaqeen in si degdeg ah wax looga qabto xaaladaha bini'aadnimada ee ka soo cusboonaaday qayb ka mid ah Soomaaliya. Kulan la isugu horkeynaya horjoogayaasha dagaal beeladyada Baladweyne ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi. Dhawaan ayaa la saxeexay heshiiska dib u heshiisiinta taasi oo guul ay u arkaan maamulka Hirshabeelle iyo mas'uuliyiinta xukuumadda oo halkaasii gaaray. Cabdi Waaxid Maxamed Aadan ayaa warkan ino soo diray.
iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Beledweyne ay ka soo dheen dadaallo kala duwan oo ay garwadeen ka ahaayeen xubnihii ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle, kuna aadan sidii xal lagu gaari lahaa dagaal beeleedyada ka dhacay deegaano dhaca waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne, ayaa maanta waxaa xarunta maamulka gobolka Iiraan lagu qabtay kulan la isugu keenayo horjoogayaashii hoggaaminayay labadii bilood ee dhowaan dirarta ay ku dhex martay deegaanada kala ah Beled Nuur iyo Dabeel ee dhaca waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne. Kulankan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Yuusuf Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaj Sheekh Isaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, iyo sidoo kale xildhibaano, sanataro, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay horjoogayaashii hoggaaminayay labadii bilood ee ay dirarta ku dhex martay maalmihii la soo dhaafay magaalada Beledweyne, xal hordhacna laga gaaray maalinnimadii shalay ahayda. Nabadba caana macaan, awalba Soomaaliland qabiil xumaan hore iyo dhibaato laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sanad 2022-ka, sidii aanu hore u ahaan jirnaan walaaladayda ahaanaynaa, nabad baan qaadanay. Umadda Islaamka iyo inta iga amar qaadataba waxaan u sheegayaa laga bilaabo saacadda la taagayaa in waddanka nabad yahay, inaanu ka walaalownay wixii na soo maray in xabad joojintii waxa waa iska hadal. Ciidan baa la kala dhigay 4 kilometar oo kaliya ma waa ilaa halkii, iyadoo bilaa ciidana oo bilaa turxaana ayaan aniga walaalkay laabta isku qaadanay laga bilaabo maanta. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo dadaalkii dheeraa ee ay soo galeen, ee ay u jabhadeeyeen, ee ay u qariibeen, ee ay u daaleen inagu maanta miro dhalay. Waxaan rabaa, waxaan u sheegayaa walaalaha dhammaan shacabweynaha Makane iyo Jijeela, dhammaan gobolka Hiiraan, waxaan u sheegayaa inay tahay maanta nabad. Maanta waa nabad. Waxaan ugu magac dareynaa maalintii nabadda insha Allahu tacaala 26-ka May. Waxaan ugu magac dareynaa maalintii nabadda. Waxaan rabaa inaan war ka sii badiyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan shacabweynihii ka barakacay ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadii Hawlwadaa laanteeda Hillaac. Waxaan rabaa inay dhammaan ku soo noqdaan wax allaala wixii shacaba ee ka barakacay xaafaddaas. Waxaan rabnaa inay ku soo noqdaan. Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaj Sheekh Isaaq, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan howlaha nabadeynta ay u joogaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan maanta maraynaa oo maanta shirkii ugu muhiimsanaa ayaa dhacay, shirkaasoo ah in aan isu keenno saraakiishii iyo raggii hoggaaminayay labada dhinac, ciidamadooda hoggaaminayay labada dhinac, ciidamada xabadda isku ridayay raggii hoggaaminayay ee buddhigaha u ahaa, inaan maanta aan isu keennay uu shir noo bilowday saakay. Shirkaasoo hadda noo soo gabagaboobay qodobo muhiim ah oo nabadda muhiimka ahna la isku waafaqay, oo labada dhinac bay isku waafaqeen, oo qodobadaas oo igu muhiimsan tahay in xabad danba aysan ka dhex dhicinin Makane iyo Jijeela, aysan xabad danba ka dhex dhicinin. Waxaan ugu baaqaynaa dadkii ku barakacay dagaaladaas, maatadii bannaanka joogtay, waqti fadahaada lagu jiro, dhibaato ay jirto, waxaan ugu baaqaynaa sida ugu degdegsiyaha badan inay guryahooda ugu soo noqdaan. Waa nabad, qof qof taaban doona ma leh, guryahooda ha ku soo noqdaan, ganacsigooda ha ku soo noqdaan. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Yuusuf Dabageed ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay kulanka la isugu keenayo horjoogayaashii hoggaaminaya dagaal beeleedyad ee dhowaan ka dhacay deegaano dhaca waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne, isagoo sheegay inay dhankooda sii wadi doonaan howlaha nabadeynta ay ka wadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waxa maanta dhacaya. Ilaahay ha loo hirgeliyo, Ilaahay ha loo hirgeliyo. Intii ka soo shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Intii ka soo shaqaysay oo waqti iyo juhdi iyo dhaqaale gelisaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa nimanka dhallinyaraha oo ciidamada ka madaxa oo gartay inay isdilaan, inay ka wanaagsan tahay inay isla joogaan. Si gaar aan ugu mahadcelinaynaa waxaad ka shaqayseen shaqadiinnii walaalihiin inay isdilaanaad diideen, adig kana si gaar aan idiigu mahadcelinaa. Cabdiwaxid Maxamed Aadan, Raadiyo iyo TV ga Shabeelle, magaalada Beledweyne. Gudahan daawadayaal, halkaasi ayuu nooga dhan yahay warkii caawa aad ka daawanayseen telefishinka Shabeelle. Anigoo ayaa Nuur Xirsi ayaa halkani warkii idinkaga soo jeedinaya, anigii asxaabta warkii igala qayb gashayba.
dhamaantii inuu isku duuqan waxay kaga tageynaa sidaa iyo nabadgelyo. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka